KNN waa maalinta qamisa taariikhdu ay ku beegan tahay 4 bisha November sanad 2022 waa maalinta 307aad ee sanadka waxaana dhamaadka sanadkan ka hartan 18 maalmo dhacdooyinka maanta oo kala dunida ka dhacayna waxa kamid ah maanta oo kala sanadkii 2010kii koox burcad badee Soomaaliya ayaa waxay afduubteen markab ganacsi oo jitay caalamka jasiirada Comoros iyo dooni kalumeysi ah oo laga leeyahay dalka Yemen maanta oo kala sanadkii 2018kii waxa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Allah uu naxariistay wariye Cabdirasaaq Aadan Qaasim Qoslay oo ku xanuunsanaa isla Muqdisho maanta oo kala sanadkii 1924kii haweeneedii ugu ayaa madax ka noqotay mid ka mid ah gobolada dalka Mareykanka maanta oo kala sanadkii 1952kii dawladda Mareykanka ayaa sameysay waaxda amniga qaranka maanta oo kala sanadkii 1956kiina ciidamadii midowga Soofiyeetiga ayaa gudaha u galay dalka Hungary si ay u dhameeyaan kacdoonkii looga soo horjeeday kumanaan ruux ayaana kacdoonkaasi ku dhimatay halka dad kalena ay ku dhaawacmeen maanta oo kala sanadkii 1980kiina Ronald Reagan ayaa loo doortay madaxweynihii 4-aad ee Mareykanka isaga oo ku guuleystay Jimmy Carter ugu dambeyntii maanta oo kala sanadkii 2015kii diyaarad rakaab ayaa ku burburtay wax yar uun kadib markii ay ka duushay garoonka caalamiga ah ee Jubba ee dalka Suudaanta Koonfureed waxaana halkaas ku dhintay ugu yaraan 37 ruux waa inaan inta xubintii maanta oo kala maxaa dunida ka dhacay aan dib ugu celinno barnaamijka kulanka keenay Cabdullaahi Maxamed Cali.